Audio Jungle. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعواتياشيدا qiimaha iyo qaayaha leh meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada Saylac 24 waxaan idiin haynaa faallo gaar ah oo ku saabsan taariikhdii la qariyay iyo halka ay ka dhacday iyo deegaanka ay tahay iyo cidda ay ku dhacdayba waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac barnaamijkana daawasho wanaagsan waxaan idiin haynaa faalladan oo ku saabsan beesha Biyamaal ee Soomaalidu taqaano laakiin maxaa ku dhacay beesha Biyamaal waxay ahaayeen mujaahidiintii la dagaalamay ee ka hor yimi gumaystihii Talyaaniga iyo siyaasaddii uu doonayay Soomaaliya inuu ku qabsado laakiin ma Soomaali baa la gashay dagaal mise Biyamaal baa la galay Talyaani dagaal su-aashaynu caawa kaga hadlaynaa halkan iyo taariikhdooduba halkan ayay ku dhantay waanad ku dhegaysan doontaan beesha Biyamaal oo sidoodaba loo yaqaano wadaado iyo niman mujaahidiin ah oo dagaalyahana noloshana wax badan taariikhda gale ayaa dowladihii Soomaaliya soo qabsaday ilaa intii xorriyadda la qaatay 1960kii waxay isku dayeen inay qariyaan dowladdii rayidka ahayd dowladdii maxamed barre 12 sannadood haysatay iyo burburkii oo markii taariikhdoodii la qariyay la damcay deegaankoodiina in la qariyo deetana beelaha waaweyn ee Soomaalidu midba dhan kaga soo duulay ilaa iyo Kismaayo haddaba sidaad la wada socotaan bal ila daawada ilana dhegeysta dhagaxa halkan yaala 1893 ayaa halkan la dhigay sababtu waa Berdisuwa oo ahaa sarkaal ka tirsan gumaystihii caddaa ee Talyaaniga ku soo duulay Soomaaliya ayaa halkan lagu dilay waqtigaas dhagaxan ayaa la dhigay meesha Berdisuwa lagu dilay waxaana lagu qoray taariikhda waqtigaas nabadoon Cabdalla Bashiir waa waaye joog wax ku og taariikhda magaalada Marka waxaa ka sheekaynaya dilka gaalkii u dambeeyay Talyaani ah ee lagu dilo magaalada Marka taariikhdii dawlad Brodossi oo gaalkii ahaa lagu dilay dhinaca gaalka Talyaaniga ahaa ee lagu dilay dhinacan kaniisada agteeda waqtigaasna kaniisada ma jirin sababta waxa waaye meesha taariikhda oo ku qoran taariikh aad iyo aad u soo facweey waay 1893 then waxay ku dhacday waxa maraakiib ayaa soo istaagtay badda ayay rabto barigan inay qabsato ay ku soo degto ay ku soo duusho dadkii markaa deganaan oo nacbanaa gaalada aad iyo aad u nacbanaa ayaa yiraan gaal agtaayna ma soo degi karo ma imaan karo marka ninkii gaalka markuu soo dego meeshan nin oo hadda magaciisa asaasa oo qoonaysa tool yiraahdo oo reer ceel wareego ah ayaa soo baxay ninkii tuuriya isku dhuftay waa dilay waan ka cararay gaaladii waa xanaaqeen waa soo degeen gaaladii Brodossi ayaa la yiraahdaa marka intay soo degeen kaniisadaanay dhisteen marka dhagaxa markii alla dhisay la sameeyay waxa la sameeyay samafalada la sameeyay shiiska waxa loo sameeyay in taariikh lagu ogaado waa taariikhda Brodossi oo lagu gaalkii lagu dilay ee degmada Marka lagu dilay gumaystuhu sidoo kale waxaa duulaan ku soo qaaday meelo badan oo gobolka Shabeellaha Hoose ka mid ah dhammaantoodna waa looga adkaaday marka dambe waxay aadeen dhinaca Fiilo iyo Xarxaar iyo Boole Cadday dhinacaas ay dagaalka galeen waxa marba waa soo saaray lug ilaa la fooliyo inta lug waa soo saaray waxa ka soo dagay marka Caliyaal iyo xagga aadiya baa la ka soo dagay Caliyaal ka soo dagay iyo kinkan warshiq sidaas uu afgooy soo galay saas uu Talyaani soo galay taariikhdii la dilay waxa kale la sameeyay ay gaalada kale waxay ku soo duuleen meel badan ay ku soo duuleen oo Shabeellada Hoose ahayd sida Boole Cadday Fiilo iyo meel kale oo Jilmarka u dhow intaasna waa loo adkaaday sarkaalka la dilay ee Berdisuwa waxaa soo dirtay boqortooyada Talyaaniga xilligaas jirtay si uu u soo saxmiyo magaalada ayaana loo soo diray mar kale waaye joog Cabdalla ayaa taariikhdan bidhaaminaya intaasna waa loo adkaaday gaalka sarkaal mu ah misaasi gaalka sarkaal waxa oo boqortooyada Talyaaniga ay soo direen si loo saamiyo marka loo saamiyo saas awgeed markii saankii uu galay uu dhameystay oo soo baxray waa la dilay waxaa kaloo jira ciyaar loo yaqaano shirbo oo xilligaas adeegsan jireen geesiyaasha dagaalka la galay gumaysihii caddaa ee Talyaaniga markii meeshaas ay ka soo galeen ninaa shirbo wuxuu yiri maanta maraakiib soo fadhiistay Fiilo see loo dagaalmaa
ninkala soo bad wuxuu yiri fiilo fadhigayga waaye foldado baan ka fiiga shirbaha waa badan yihiin marka aad ay u badan yihiin cabdalla bashiir waxa uu jeedinayaa eedeen ah in dugsiyada waxbarashada aanay taariikhda deegaanka lagu baraynin ardayda waxyaabo badan jira taariikh badan oo la qorin oo la sameeyay biimalka aan laga qorin kacaankana ma dhigin dugsi hoose ma dhigin dugsi dhex laga ma dhigo dan waa ka horeysay sayidka markuu uu dagaalka dhameystana waxa bilowday biimalkii dagaalkiisa bilowday 1905 ayuu bilowday kaas xagga sayidka xaggiisa wuxuu dhamaaday 1905 ayuu dhamaaday taariikhda talyaaniga qabiilka kaliya bariga maanta la dagaalamay oo biimal wuxuu ahaa hormuudka oo Soomaaliya oo dhan waxa oo diidan gumaysiga talyaaniga sababta uu diidanaya waxa waaye muslimnimadiisa ayuu naaqus dhaqanaysa hadii gaal talyaan intuu soo dego taas uu aaminsanaa taariikho badan oo aan la qorin ayaa talyaaniga kaga tagay magaaladan iyo guud ahaan Soomaaliya duulayada ay soo qaadeen dhamaantood ayaa lagaga adkaaday Soomaalida ayaana xurnimo haddaba su-aashu waxay tahay dowladdii maxamed siyaad barre maxay taariikhdii daraawiisheedna meel sare u dhigtay taariikhdii biyamaalo kula dagaalamay talyaanigana aanay uba soo hadal qaadin waa taa sababta taariikhda loo aasay haddaba haddii ay taasi dhacday iminka suuragal miyay tahay deegaankoodii in mar labaad ismoodsiis lagu qaado dhammaan deegaanada ay degan yihiin oo ah bad webi iyo beero waxay khatar ugu jiraan haddii aan mar labaad loo kicin inay raaci doonaan taariikhda hore ee luntay haddii taariikhda laga aasay xamar taariikhda ma laga xusi doonaa hargeysa waa su-aasha Somaliland u taalla iyo taariikhyahanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan deegaanka marka 75 kilomitir wuxuu u jiraa Muqdisho deegaanka 75 kilomitir u jira magaalada xamar waxa loo soo raacaa doon wadaduna way xirantay colaadaha jira dartood laakiin deegaankan marnaba looguma talagelin in nolol loo sameeyo wadada iyo badda dowlad kastoo Soomaaliyeed waxay ku tala gashaa inay dhanka mariso beelaha waaweyn ee sirdiyayna qaybtooda siiso laakiin taariikhdu qarin mayso runtuna maalinun waa iman assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh anigoo cabsaqam jaamacadii kaga tagay assalaamu calaykum عدوت لماذيو دبدني بسكية حماري دغاغيو ضمير لا وياليو عدوت لماذيو دبدني بسكية كاهلي دليديو دبديو بنانو ودير تكنولوجي kahelay daleediyo dibadiyo banaano ugu dirtay noloshii annagu dubadayo qalbigay dubaasho bahalkiyo dabqalatada ugu daawanay annagu dubadayo jakiibay dubaasho bahalkiyo dabqalatada daawanay waxaan baa u dirayaa inta dunida joogtay dareen aadminimo iyo